الله هون حريستي الله بقى فودلني يرى هيا كود انتهي مدنا وكود او عمي اسكود عما انت كدا عاي مقالة دلوك هيا سيدان وحا صحافة دو حق جيسيق سراكيشة دين عام نيقا ايقو سرريسا قبل كا او دل مرأي شرچرا ايدكو قبتين حرون تب تلسكا بوليسكا اي مقالة بورما اللي يرى محايا هيدي سلقت كلاي اسكود اينا كلان اسكرتي مركا جوكتين اي رساسا اي ماركتي كوريدين نمبا كود انتهي لبنا ودو عبي حاين dawacina markii int ka dib nin baad intay markaa laba dhimasho iyo hal dhaawac uu wi xaaladasi gacanta lagu haya een waxa maanta jooga een goobta jooga saraakiil badan oo maareeytaan loo xil saaray ee waxa kale oo ognahay in madaxweyne ku xigeenkii ku sii socdo markaa ee deegaankaasi hawshaasi waxa la xidhibaato ay u keentay hawlahi sidoodiba u socdaan waxaan ku tali jiraa ilaahay idinkiisa in barito leh doorashadu ay si fiican uga dhacdo deegaanka xaalka sidan ah ayaa markiiba waxa ka dareen celiyay nabadoon suldaan ibraahim dacar yuusuf waxana uu la hadlay dadka reer lug hayaad waxana uu yidhi marka waxaan leeyahay reer lug hayana nabadgelyada ha la ilaaliyo wada hadal waxa lagu dhameeyo halka ayayna dhaafin arrintu ninka dhintana allah u naxariisto kuwa dhaawacana allah u caafiyaan leeyahay sidoo kale badhasaabka gobolka awdal axmed xadi sidci ayaa waxa uu saaka kulan la yeeshay oday dhaqameedyada gobolka awdal waxaana isagoo soo koobaya nuxurka wixii ay ka wada hadleen uu yidhi waxaan kale uu sheegay ka wada hadlaynay oo kale si dardarmayay inay nabadda xoojiyaan inay dadka faraan inay dadku codbixinta si fiican oo nabadgelya u bixiyaan waxaan doonaynaa qaarkood inay ku wareegaan baritoole maxayde goobaha codbixinta marka la suldaan ibraahim dacar yuusuf oo tani dhinaciisa siyaad keenaya ayaa fariin ku saabsan dhinaca nabadgelyada maalinta codeynta u diray bulshada reer soomaaliland baaq dheer mid gaaban iyo mid dheerba soomaaliland muru soo jeedinaya oon leeyahay waar ilaaliya nabadgelyada waar nabadgelyada haddii la waayo nabadgelyo kursina la fadhiisan maayo xisbi qaranna la noqon maayo madaxtooyana loo tegi maayo marka waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo nabadgelyada ha la ilaaliyo shacabiga reer Soomaaliyeen oo dhan meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa inta baritoole fod codaynaysa Cabdi Cali Yuusuf Hoon Cable TV Burma